وزارة الشقة قرنت يا رمي برشدة سومالي لان ايا حقي جيسين لحكومة لباطن كميدا افر لباطن دليارا او دوان لحد حري وزيرك وزارة الشقة قرنت يا رمي برشدة سومالي لان مروهندة تام حرسي قاني وبرشتي في ورئيس كسيسي حفيز كيدا مقالة هرقيسة وحي شاكتي ان محكمة حكومتي لباطن كاسر دليارا دا مركا وغو رئيسا تلفزيون كا برشتي في وان سلامي يا gudahan gaar ahaan luqmaan aad baan ku salaamayaa run ahaantii waxa la xirxiray 24 qof ayaa la xirxiray 24 kaas waqtigii maxkamadda la geeyay anigu waxaan joogay dalka Kenya Nairobi baan ku sugnaa waxa la xukumay 24 kamida afartii waxa loo sii daayay laba kamidii waxaanay gaarin daada xukunka ay ku galeeyaan laba kamidihiina mid wuxuu ahaa inaan ayuu dilay mar hore oo dambiilo gaar ah ayuu ahaayo inaan baa dhibana ka ahayd kiiskiisa mid kamidihiina wuxuu noqday qof maskaxda wax uga dhiman yihiin haddaan markaa istuur taago may ahayn annaga inay naga cawdeen may ahayn laakiin marka ugu horeysa dhaqanka wanaagsan sharci buu leeyahay dhaqanka xumina sidoo kale sharci buu leeyahay dadkaasi waxay ahaayeen niman qeyn gaar ah oo da'doodu ay 18 kor u dhaaftay waxaana cadeysay xeer ilaalinta iyo maxkamaddu xukuntay maxkamaduna waxay u dhisan tahay xaqsiinta xuquuqda muwaadiniinta iyo dadka aan muwaadiniinta ahaynba sidaa darteed ma aha meel ay wasaaraddu adeegsan karto oo iyadu waxay rabto ay marsiiso maaha xeer ilaalintuna waxay soo oogtay oo ay keentay maxkamadda horteeda faashashkii birihii iyo xabagtii ay isticmaalayeen dadkaasi guud ahaan waxay ahaayeen dad khalkhal amaanka ku ah sidoo kalena dhaqanka wanaagsan ee aynu leenahay ka lumiya caruurta yaryar ee guryahooda ka yimi isla markaana bara dragiska oo ay xabagtu la maruun ka tahay sidaa aawadeed ayaa waxaa loo xukumay dhaqan celin 6 bilood baa la xukumay wasaaraddu iyadoo roolka arrimaha bulshada ku adeegaysa waxaanu la sheergareynay booliska intii ay ku xidhnaayeen saldhigga waxaanu ugeyn jirnay masaarifta waanu ka bixin jirnay waqtigii uu xukunku ku dhacayna dhammaantood waxaanu u iibinay dhar waxaanu ka xeernay timaha waxaanu u iibinay dacas iyo go iyo caw ayaanu u iibinay macawis ay ku seexdaan waxaanay tageen iyagoo runtii wasaaradda u mahadnaqaya ayay tageen marka taasa ahayd roolkii wasaaraddu ay lahayd waxaana rajaynayaa in ay soo baxaan iyagoo wax badan dhaqankoodu uu iska bedelay dad wanaagsan oo caqiide wanaagsan oo islaama iyo dhaqanka aynu leenahay Soomaaliland darnimo intaba ku sugan ayaan rajaynayaa geesta kale wasiir hindi gaani wax ka weydiiyay safar ay dhawaan ugu maqnay dalka dibadiisa ayaa waxay ugu jawaabtay diyan hadii idamka Ilaahay ka dhigo run ahaantii waxaan sii maray dalka Itoobiya oon waqti kooban transit ku ahaa waxaan la kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Mustafa Akchar isla markaana waxaan ugu biid dalka Kenya magaalada madaxdiisa Nairobi oo aanu ku kulanay 6 wadan iyo 3 NGO international ah oo iyagu markii hore shaqada nala waday oo ay ahaayeen UN Habitat iyo UNDP iyo FAO iyo 6 wadan oo ay kala ahaa Ingiriiska waxaan raadahay dalka Canada, dalka Jarmalka, Italia, Japan, Switzerland iyo Sweden iyo sidoo kale bangiga horumarinta Afrika Africa Development Bank intaas bay ahaayeen dadkii aanu la kulanay waxaanay ahayd ballan hore u taali ayay ahayd haddaan ka warramay rajada runtii 100% ayaanu guul kala kulanay runtii dalka Ingiriiska gaar ahaan iyo maxaan dhahday dowladda Canada waxaan si gaara uga la hadlay iyo Sweden inay nagala qayb qaataan hawlaha doorashada golaha baarlamaanka ee dhanka haweenka ugu dambeyn wasiir hindi jaamac xisigaana ayaa u mahadcelisay cid kasta oo garab ku siisay hawlaha shaqo ee wasaaraddaasi muddada ay ahayd wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada ee Soomaaliland ilaahay rabbil caalamiin marka ugu horeysa ilaahay baa ii fududeeyay subxaana wa taala mar labaadkana waxaan oran karaa tiimka ila shaqeeya ayaa runtii waxaanu nahay tiin isku xiran oo shaqada isku sii u wada waxaan u mahadcelinayaa in fara badan oo ka mid ah hay'adaha Islaamiga iyo kuwa international-ka ahba oo iyaguna kaalin badan naga siiya waxaan marnaba meesha ka maqnayn
إن أي تاي وزارة دو وزارة جمهورية الصومالي لان وأنا نقوم هذا لأنه مدحونها خرنكا خنتي هي وزارة ميزانية دا أنا كوش خاينو ده كيسة مالية دو إن أي يجونا كعم بالعرض نقصيان وحن أوران كرايو كلياتو وحن فلنا أو أي إلى هي إيجرنسي واجبات كأي أمة عابن تاي وزارة دو يحل كي خرنكا إللي داري إما يشيلين وح كسيادة إن تحسن وح إهاي دمان إن هرب وزارة دو ولا شقين تري لقمان محمد فرح بلشتي في هرجي.